inna lillahi wa inna ilayhi raji'un en waxa booliskana soo gaarsiiyay oo dalka en in gabar la yiraahdo Saudo ay hooyadeed ku dishay guri Kabowa Kambala ku yigeen Kambala caasimadda Kambala Kabowa xaafada la yiraahdo in ay ku dishay en gmeedkiina wuxuu yeelay malaaqo een waxaan u maleynaa birito ama biridan baa inay soo bixi doonaan wax la yiraahdo postmortem ka soo noocday doona sababta ay gabadha u dhimatay iyo sidee maamada u dishay wax walbo laakiin diriska ayaa haddana si cadeeyay in gabadhan jirdil xun ee wax badan lagu sameey jiray waa murugo iyo xanuun dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kambala fajac iyo murugo gelisay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yasmin ayaa gabadheeda oo 15 sano jir ah dishay kadibna meedkeeda gelisay sariirta hoosteeda hooyadan ayaa ka cararta goobta markii ay falkaani argagaxa la geysatay fadlan daawadayaal muuqaalka la gareeya sidoo kale sii shar gareey waad mahadsantihiin Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa idin salaamay walaalaha qaaliga meel walba dunida ka joogtaan ku soo dhawaada channelkayga halkaad igala socotaan waa Fahima Show soo dhawaada ayaa idin leeyahay dhacdo aad u xanuun badan ayaa waxa ay ka dhacday wadanka Uganda gaar ahaan caasimadiisa Kambala dhacdadan ayaana dadka ku nool magaalada Kambala ee Soomaaliyeed aad u murugo iyo fajac u gelisay kadib markii hooyo Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Yasmin ay gabadheedii oo 15 sano jir ilaa 14 sano jir da'deeda lagu qiyaasay si xun ay u dishay kadibna meedkeeda ay ku qarisay sariirta hoosteeda hooyadan ayaa goobta isaga baxsatay kadib markii falkaasi argagax leh ay geysatay oo ay ogaatay in gabadheedii ay dhimatay isla markaana meedkeeda ay qarisay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un en waxa booliskana soo gaarsiiyay oo dalka en in gabar la yiraahdo Saudo ay hooyadeed ku dishay guri Kabowa Kambala ku yigeen Kambala caasimadda Kambala Kabowa xaafada la yiraahdo in ay ku dishay en booliska ayaga hadda baaristoodii koowaad waa bilaabeen tabagalkii iyo dadkii sidii lagu qaban lahaay wixii kala dhan waa lagu jiraa en gmeedkiina wuxuu yeelay malaaqo en waxaan u maleynaa birito ama biridan baa inay soo bixi doonaan wax la yiraahdo postmortem ka soo noocday doona sababta ay gabadha u dhimatay iyo sidee maamada u dishay wax walbo laakiin diriska ayaa haddana si cadeeyay in gabadhan jirdil xun ee wax badan lagu sameey jiray en falkan waa fal aad nooga naxsaday bahda en Soomaalida oo ku nool dalka Uganda en mana rabno inay waxaanu kala sii dhacaan arintan arin aan u istaagi doono oo aan raadi doono dabagalkeeda iyo wax walba aan sameyn doono insha Allah ay noqon doonta Yasmin oo hooyada gabadheeda dishay ayaa markasta waxa ay jirdil xoog badan u geysan jirta gabadheeda waxaana sheegay dariska markasta waxa ay maqli jirin qeylida gabadha yar ee lagu magacaabo Sauda oo hooyadeeda ay garaacayso isla markaana jirkeeda waxa ka muuqday jirdil aad u xoog badan ilaa ugu dambeyntii hooyadeeda ay qudha ka jirtay Yasmin ayaa markii gabadheeda ay dishay ogaatayna in ay geeriyootay waxa ay ku qarisay meedkeeda sariirta hoosteeda isla markaasna goobta way isaga carartay oo waxa ay u soo carartay wadanka Kenya oo diris la ah wadanka Uganda booliska wadankaasi ayaa hadda raadinaya Yasmin iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyay dilka loo geystay gabadhan yarta ah dadka dariska la ahaa maamadan falkaani foosh xun u geysatay gabadheeda ayaa markasta arki jiray gabadhan oo jirdil aad u xoog badan loo geysanayo hooyadeedna dhib aad u far badan ay ku qabtay falkaani markii ay geysanaysay maamadan ka baxsatay gurigeedii ee ka carartay ayaa waxaa la sheegay in aan la maqlin qeyli iyo shanqar ku saabsan in ay gabadheeda dilayso waxa ay kor u dheereysay TV-ga oo waxa ka socday codad ama hadal aad u dheer oo lama maqleenin waxyaabaha markaasii guriga ka dhacaaya iyo qaabka gabadheeda ay u dishay laakiin waxaa laga war helay mar qura Yasmin oo gabadheeda Sauda ah dishay dadka dariska oo hore u ogaa in gabadhan la garaac jiray isla markaana jirdil aad u xoog badan jirkeeda uu ka muuqday Allah u naxariista gabadha yarta ah dhacdadani waa dhacdo runtii aad u xanuun badan waayihii u dambeeyay waxa aad u soo batay dhacdooyinka sidaan oo kale ah dadka ay ula yaabeen ama fajac geliyay sidoo kale dadka ayaa qaarkood waxa ay leeyihiin taasi hooyo lama dhihi karo oo wax ay aheyd hooyo arxan laawo ah
هذا وحال رادينا يا ياسمين إي سيدو كالي إد والبو أو كوغرب سيسي ديل كسودا سيدو كالي ياسمين أيا برتاس إساقا عرارتاسي إي سنبوليس كغانتا أغور ديغنين وحا آنكو أرينا سوشيال ميديها لعدوين آدو حانون بادن إسبوعي هور وحال دعضي ويل هو يدي يسكو ديل مغالا دا مقدشو oo waxa aan dhigi karnaa dhacdooyinkan waxa ay noqdeen mucjiso xagga Rabbi ka imaaday waxa aanan leeyahay sawdo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxariisto sidaas iyo asxaabey nabadgelyo muqaalkan muqaalka xigo inta ku kulmeeyna waxa idin kaga tagaya macsalaama waxa idin ka codsanaya muqaalka marka aad daawateen kadib ina laagta dhac ku siisan waa lacag la'aan waa free anigana waxa ay tahay dhiirigelin si aan u soo badiyo muqaalada fiidiyowyada aad ba u daawataan asxaabey laakiin waxa idin ka dhiman kaliya fiidiyowgana laagta dhac ku siisan waa idin mahadcelinaya mahadcelintiina kama daalo adiga i daawanaayo waxaan ku leeyahay mahadsanid